maanta lagu qabtay magaalada Buuxoode ee xarunta gobolka ay munaasabad si heer sare ah loo soo gaarsiimay. Munaasabadan ayay ka qaybgalayeen arday dhammaystay dugsiga sare Hawsan ka Dheri School. Ardaydan ayaa gaaraysa 50 arday, waa dafcadii 9aad ee ka baxda dugsiga sare Hawsan ka Dheri School. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay culimowdiin, cuqaal, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay maamulaha iskoolka Hawsan ka Dheri School, Sheekh Mukhtar Axmed. Waa inaynu ardayda u ducayno, way soo kifaaxeen 12 sannadood ayay wax soo dhiganaya. Ee ardayda runtii aadka u quruxda badan, gabdhaha aan isleeyahay maanta cidima goyn karto, qaalinimadooda, aqoontooda, sharaftooda, waxa weeye ciyaar loogu badheeri maayaan maanta u malaynaya. Gabadh waxbaratay, hooyo hadday noqotana qiimaha unbay hooyo ku noqonaysaa. Qofkuna wuxuu wax ku yahay waxbarasho, sida ay bidhaantoodu u nuurayso. Gabdhaha waxaan kula ballamay oo aan ku idhi hoostana waad ka nuuraysaan iyo laabta, waxa weeye dushana waad ka nuuraysaan, rinjiga iyo waxyaalaha la ismariyo iska ilaaliya. Anigu rinji baan u aqaanaayo, uma aqaano wax kale. Laakiin marka insha allahu tacaala dee waxay geeyaan u yihiin ragga iyaga la midka ee wax la bartay oo kuwa la jooga iyo kuwa kale la geeyaanka ee sekondariyada dhammeeyey, haddana u diyaar inay jaamacadaha galaan. Ee ardayda waa u ducaynaynaa ilaahay idin barakeeya aanu leenahay. Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay macalimiin, waalidiin, una mahad celiyey maamulka sare Hawsan ka Dheri School heerka ay soo gaarsiiyeen ardadan. Waxaan idiin rajaynaynaa ardaydaas haddaa tiin aanu magacownay in ilaahay imtixaanka aad sugaysaan oo laba jaha ka imanaya inuu labadaba idinku guuleeyo, idinka iyo kuwa kale ee idin la midka ee dugsiyada sare ka baxaya gelaya. Waxaan ilaahay idinka baryayaa in ilaahay idin barakeeyo oo aan mustaqbal loo aado ay yeelataan oo la timaadaan. Wixii dardaaran ahaa ee laydin odhanayay raggii horaa yidhi, nin waliba maanta gurigiisu wax ku baranayaa. Farxad ayay noo tahay caruurteenna aynu maanta halkan aynu nugu xafladaynayno. Duco waa la duceeyey, annaga unti unbaan wadaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in imtixaankan ilaahay u fududeeyo oo ay ku gaadhaan guul. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuxoode, Dr. Shaafic Axmed Cali. Dareen xoog leba baan qabaa inta oo arday ah oo qalin jabinaysa oo maanta u fadhida qalin jabintoodii oo dhammeeyey dugsigii sare. Waa ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Waxaan soo joognay iyaga oo dadka baxaya markii aan jaamacadda furnay, jaamacadda Bariga Afrika ee Buuxoode ka furantay, kuma la xisaabtamaynin ardayda ka soo baxaysa waaya tira yaraantood. Ardaydii way horeysay, ardaydii soo baxaysay waxaan 12 arday ka badnayn bay marayeen. Marka maalintii 16 arday soo baxaysay iyo maanta oo 100 soo baxayaan, farqi weyn baa u dhexeeya. Ugu dambeyntii waxaa xalfadda soo xulay Garaad Abdirsaan Garaad Soofe oo halkaas ka hadlay dhalinyarta qalin jabisay ee 12 sannadood wax soo dhiganayay ee dugsi sare dhammeeyey ee raba inay jaamacad u gudbaan. Waxaanu leenahay waa idinla faraxsan nahay, waa idin soo dhoweynaynaa, shaqo fiican baad inoo qabateen, idinku waad qabsateen shaqadaa fiican, waalidiintiina waad u qabateen iyo qoysaskiinnii iyo qaraabadiinnii, guud ahaan gobolkana waad u qabateen shaqada aad soo qabateen. Soomaali oo dhan iyo islaam oo dhanna waa shaqo aad u qabateen weeye. Maxamed Cabdi, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Buuxoode, xarunta gobolka Ayn.